بسم الله الرحمن الرحيم داود يا الكسور دواده برامج كيني ملاح وعد كده وطن استان تي في برامج كيني ملاح وبرامج كيني كرك رجنا في منه فلان قينا الله فقر روما سدا وقيم لبعض يتحدي أبيت كير رجوا جوي تري قبل بأود مي خيره يجري جبو عيله أبيت كير رجوا جوي تري كان يسوى جوه لحلو أود جارها جو عن أيامه deegaanti uu xirsi ka soo jeeday odayga uu ahaa kolkay deeq noqoto kolkay dirir noqoto kolkay ay deeq noqoto intaba cidii ku tiirsanaa iyaguna ay ku tiirsanaaye markii uu ka baxay qudbiga weyni waxa uu noqotay maalmo madow oo noloshooda ku soo biira waxa noqotay geeri aan laga soo waaqsan oo ku abuurtay dadkiisa siyaar gagax sababtoo ah qof lagu jimeeyo oo la barbar joojiya waa sugu koon sida gabyaagu qabo abidkii rag waa guu jiray oo geerida qof kastaaba waa uu joogaa oo cidna geeri kama weyna kanisa waa go hadii uu isagu dhintay macnaheedu waxa weeye adduunyadii oo dhan ayaa soo ururtay rajo dambe oo nolol ka qabo ayuu gabyaagu meel iska dhigay wuxuu leeyahay kaalintiisa mar hadii ay banaan tahay in kala lagu tashan karo kaalin gala waran gala dood gala deeq gala oo wax lagu aamini karo hoggaamin iyo maamul iyo maareyn gacantiisa ay ku sugnaatay ma jirto sida awgeed baa wuxuu yiri hadii kani dhintay noloshuna dhamaatay macaankeedana waa dhamaaday haddaba inuu erayga caynkaas cabiro maxaa gabyaha ku kalifay wuxuu leeyahay xal uu wada gaar ahaa go'aanayaa mooy go'ashadu waa xusuus lix xalo ama lix astaamood oo gaaru lahaa ayaa waxay tahay waxa mar walba igu kicinaya larka xasuuseed ee maankayga ku jira kama leda mar qura markay doodii noqoto markay dirirtii noqoto markay kaalmihii nolosha ee faraha badnaayo uu buuxinayo ee ahaato kolkan arka iyagoo igu wada baylaha ayaa mid kastaaba igu soo afyeelata laakiin isagu kaalin kasta oo uu gacan qaado wuxuu ahaa nin daboola laakiin maanta kaalintiisi iyo docdiisi way bannaan tahay cid aan ku hiranayoon leeyahay halkiisii hebel baa buuxin karana ima muuqato bal haddaba aan ku harareento qodobada amba lixda hal ee uu uga samri waayey saaxiibkii mid weeye haddii layskale ogee la kala qaado gurmad noqonaya iyo annagu guuto bixinaaba giiriyaalihii fulay markuu gala la furhorayo rogaalkuu ku giringirin ogaa go'canayaa mooye dhaqan ahaan xilligaa uu gabyaagu noolaa dhulka soomaalida waxaa caanka ahayd in geela la kala qaado geela waa la kala xoogi jiray oo xuban rag weeyaan dhaca iyo booliga geelu waxa uu ahaa sunno ay jidaysteen soomaalidu aaminsanaayeenna aydin geel hadba waa ninka xeradiisa ku dambayso haddaba haddii geel la dhaco oo warkaa dhiilada leh beesha lagu soo dhex tuuro gabyaagu waxa uu ahaa sida uu sheegayo xirsi abaanduule hogaamiyaha colka raacdada ah garwadeenka ah oo weliba si geesinimo leh hal adeegniba ku jirto ugu dirira marka fulaygu uu cabsado ee uu tallaabo dhaqaajin waayo isagu waa nin dagaalka doco fara badan ka soo gala rogaal celintiisu mar iyo laba may ahayne joogta ayay ahayd oo cidda geela qaaday hadba dooc hor leh
ayuu kaga iman jiray, hadba daaf ayuu ka soo xuli jiray. Kolba dhan ayaa weerarkiisa oo xamuurani uu ka soo gelay. Sidaa awgeed baa wuxuu leeyahay, giryaalihii fulay markuu giriflaynayay, orodka qaabka daran leh, qofku markuu cabsado ee cabsidu bawdiyaha kaga dhacdo, orodkiisa ayaa xitaa wagashwagash noqda. Laakiin ninkani rogaal celintiisa badnayd oo nin dagaalyahana ayuu ahaa. Geesinimaduna waa astaan ragga laguma jirto. Qodobka labaad ee uu xirsi aan looga maarmahaynin amba xusuustiisu ay usoo noqnoqonaysaa waa qodobka deeqda ah, waa xorida. Markay deeq noqoto, dadku way kala baxaan oo dhabcaal iyo deeqsi ayay noqotaa. Markay diri noqotana, dadku way kala baxaanoo giiriyaale iyo geesi bay noqotaa. Mar walbana isagu xirsi Allaha u naxariistay waxa uu jiraa docda karaamada iyo sharafta. Wuxuu yidhi marka, gab hadday martidu soo tiraa goorun nala joogo, hadday marti noo timaado golaha aanu fadhino, godka lagu janeeyow hadduu goosan la caraabo, koox ka mid ah dadkii martida, qolyaha kale qof qof buu uga tagaa, laakiin isagu dad badan ayuu kaxeeyaa, oo waa nin dambasku aqalkiisa uu ag tuulan yahay, dharigiisana dabka aan laga qaadin. Garabsaar rag weeye hadduu gogasha soo qaado, qofka martida kuu ah halka uu saldhigayo horta waanaad agaasintaa, oo ardaa kashkaashan oo la bilay aada fadhiisisaa. Ardaaga inta uu joogo waa inaad haasaawisaa oo u sheekaysaa, sababtoo ah oon lagu siiyo waxaa ka qiimo badan marar badan erey fiican oo lagu yidhaa. Gasiinkii la soo dhigay haddaad geliya daad mooddo, cunto aada u tiro badan oo sida daadka oo kale ah ayuu nimankii ku sooraa. Bakhayl baa gamiina. Bakhaylku marka uu wax bixinayo amba uu arka cid wax quudhaysa, wuu damqadaa, wuu xumadoodaa. Gamiinku waa xunuun, xumad iyo kaar. Bakhayl baa gamiina intuu gaarka ka qoslaayo amba gaadha ka qoslaayo. Haddii gaarka la yidhaahdo waa ilaalada, marka waxba ilaalin maayo, dee raggii buu la fadhiyaa, waa gaadha. Gogashaa la fadhiyo ayaa waxa uu si kalsamaana ugu qoslayaa raggan uu u sheekaynayo, halka bakhaylku ama qofka gacanta adag leh markuu wax xuro ee uu shilin bixiyo uu aad u damqado. Dadaarta bakhayl iska daa waxa uu isagu bixinaye qof kale waxa uu bixinayo ayuu ka xumaadaa. Waa sunaha bakhaylka lagu yaqaan. Waxaa la yidhahdaa qofka bakhaylka iyo qofka deeqsiga labadaba laskoorad baa u xidhan. Ka bakhaylkii marka uu istaahdo jeebka gacanta geliyo wax bixi, way ku roortaa oo fakhriga daaqad laga tusaa. Daba ka warwar aawadeed ayaa dabeeto uu jeebka wixii uu hayay ugu celiya. Laakiin ninka deeqsiga gacanta furan leh, isagu markasta oo uu wax bixiyo waxa uu ka baxaa ceeriga iyo diiqadda, waxaana uu dareemaa farxad hor leh. Waxaa la berberiyaha ka mid aba carabtii hore waxaa jiray saddex nin oo bakhaylin ah, gacantood goodaya. Innagu waxaan bakhaylka iyo dhabcaalka iyo gucdiga iyo maaragtay qofka aan xunshada xaarka uga kaxin, qofkaadu gacan adag. Saddexdii nin baa dee la nacay maadaama aanay dadkii waxba ku tarahaynin. Waxaa waar bal isu tago oo tashado oo keena talooyin aynu dee bakhaylnimada kaga baxno, tolkana aynu ku taakulayno. Inkastaaba uu tashaday, dhaku keenay, waa la isku soo noqday, bal nin walba hadda farsamadii aada bakhaylnimada uga bixi lahayd bannaanka keeno. Mid baa goobo jeexay, wuxuu yidhi niyow lacagtaa qadaadiicda cirkaan u sayraya, wixii goobada ku dhaca aniga iskale, wixii hareeraha ka marana waxaan siinayaa cidda danyartaa. Ile waa nin inuu wax bixiyo aan ugu tagagelina, wixii uu cirka u tuurayba waxay ku dhaceen goobadii uu asteeyey. Kii labaad baa yidhi talamaadkii inuu dhulkii buu jeexay. Markaasaa wuxuu yidhi dhulka waan kala qaybinayaae, ma wixii bidix mara mise wixii midig, wixii midig le anigaale, wixii bidixna dadkan siinaya, wixiiba dhanka midig buu weeciyey. Kii saddexaad baa yidhi war labadiinaba meesha tala kuma haysaane, anaa tala fiican oo waxtar lahaya, bal hadda soo daabaa leeyidhi.
wuxuu lacagta aan gacanta ku hayo ma wixii cirkaan u tuuraya ma wixii soo noqda mise wixii cirka ku laalma wixii soo noqda aniga iskale wixii cirka tagana dadkan siinaya. Intaasaynu ku saameynaynaa barnaamijkeenii Mulaax waa duubidii Mubaarak Kabyaaye, quraaridii iyo farsamayntii, habeyntii iyo isku dubaridkii Faysal Jamaal, iyo anigoo Mawliid Aadan ah. Inta aynu kalkan oo kale ku kulmayna waxaanu tagay tagaynaa Nabaday iyo Nooli kulanti. Wow.